الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سيدي لبد وزير شيغان ساكو وجدد سوداالك ايغو waxay daarnay inaan dadkii halkan ku dhaa dadkii ribshadaha ku dhaawacmay iyo ciidamadii iyo dadkii raidka labadaba aanu ku soo booqano isbitaalka weyn ee dawladda caasimadda Wareen. Waxaan runtii ka xunnahay dhibaatooyinka dhacay iyo rabshadahaas. Waxaanu runtii xaqiijinaynaa arrimahaas inaanu ka murugaysannahay. Xogahaanu hayno rabshadaha ka dhacay caasimadda qayb ka mid ah iyo magaalada Burco qayb ka mid ah iyaduna ilaa iyo hadda waxaa ku qudhwaayey ama ku geeriyooday 3 qof oo rayid ah. Waxaa ku dhaawacmay 19 ciidamada qaranka ka mid ah ee amniga ka shaqeynayay. Dhaawacyadoodu kala duwan yihiin oo badankoodu u badan yihiin dhagax. Ama aan idhaahday ilaa 18 askari waxaa lagu dhaawacay dhagxaan lala beegsaday. Qaarkood nisarkaala daanka la jabiyey. Mid kale madaxa laga jabiyey. Waxaa jira hal askari oo isaga xabad lagu soo toogtay, aqal laga soo toogtay oo adinka ay kaga dhacday xabadaas. 19 askari dhammaan intaan ka warqabno waa ladin yihiin. Waxa kale oo iyaguna dhaawaca 8 qof oo rayid ah oo 9 qof oo rayid ah. 8 qof oo ka mid ah dadkaas waxay ku dhaawacmeen rabshadaha ciidamada amniga ay iskaga hor yimaadeen. Hal qof oo rayid ah oo aan in dhalinyaro isagana aanu saaka ku soo boqonay cusbitaalka qaybtan degdega ah waxa uu ku dhaawacmay. Wiil kale oo dhalinyaro ah ayay arrimahan siyaasadda isku qabteen. Labo waxay ahaayeen taageero oo laba xisbi kale taageerayay. Dagaal iyo muran baa dhex maray. Sidaas ayaa xabaddu isaguna ay ku dhaawacdo. Wuxuu ahay mid baa toogtay kale, kii toogtayna waa xidhan yihiin. 3 qof ee dhintay, gabadh Hargeysa ku dhimatay, ninna Burco ku dhintay, ninna Saaka ayuu dhaawac buu ahaayo cusbitaalka Burco ku dhintay. Marka labana Burco ay ku dhimatay, midna wuxuu ku dhintay Hargeysa, gabadh Hargeysa ku dhimatay. Waxaanu ka tacsiyeynaynaa qoysaskii iyo qaraabadii dadka dhintay, marxuumiintaas ay ka dhinteen. Waa ka tacsiyeynaynaa, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu dambi dhaafo. Waxaanu la wadaagaynaa murugada. Dadka kale ee dhaawaca hadday yihiin kuwa ciidamada qaranka iyo kuwa raidkaana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad siiyo oo shaafiyo. Waxaanu leenahay rabshada maanta qarankani uma baahna, uma baahnin dhibaato iyo amnigeenna inaynu khalkhalgelino. Maanta Somaliland waxay qabtaa baraare. Waxaanu jidkeedii haynaa barwaaqo iyo bashbashna jidkeedii baynu haynaa. Inaynu Ilaahay u mahadnaqno ayaynu u baahannahay. Wax inaga maqan anigu ma ogi waan bilo ahayn. Bilana uma baahnin inaynu u yeedhanno. Bilo waxay ku filan tahay. Maanta waxa og bilo qeyrkeena qaba ayaa og. Waxa bariga dhexe ka dhacaya iyo waxa geeska Afrika ka dhacaya ama bariga Afrika ayaa tusaale iyo cibro inoogu filan. Waxaynu qabnaa nimco ay nabadi saldhig u tahay. Nabadgelyadeeda inaynu ilaashanno inagoo isku duuban aynu u baahannahay. Waxaanu nahay qaran doorashaynu galo si wanaagsan bay inoogu qabsoontay. Sumcad iyo karaamaynu ka helay doorashadii ugu hufnayd ee qarankan ka dhacdabay. Dalka oo dhan bay ka dhacday Soomaaliland, min gees ilaa gees. Warbixinaheedii waa tii laga waramayay sidaa u dhacday. Weli natiijo lama soo saarin. Waxa waajib ah inaynu sumcaddeeda iyo karaamadeeda dhowro, inaynu qarankan sumcaddiisa iyo sharaftiisa dhowro. Xisbiyada iyo musharaxiinta tartamaya waa dad walaalaa qarankana ka soo wada jeeda. Xisbi waliba iyo musharax waliba waa inuu fishaa guul iyo guuldarro markuu tartamayo. Kuma xari garasho saxa maaha inuu qofku ku xariiqdo inuu isagu keligii libaysto. Mar haddaad ragta la tartamayso waa inaad filataa guul iyo guuldarro. Haddaad meel ku qoratay inaad guulaysato waa waxyaalaha muxuu ahay qalbi jabka keena ama qofku inaanu taladiisa xakamayn karin keena.
waxaa laga maarmaan oo aan ugu baaqaynaa musharaxiinta saddexda xisbi qaran inay xakameeyaan taageerayaashooda cadhadooda iyo caadifadooda, inay dejiyaan oo wacyigeliyaan baa waajib ku ah. Waxaa sax ma aha in bannaanbaxyo iyo mudaharaadyo la sameeyo iyadoo oo aan guddiga doorashooyinka qaranku natiijooyin weli sheegin. Cid guul sheegan kartaa ma jirto ilaa guddiga doorashooyinku wax ku dhawaaqaan. Waxay ka mid tahay shuruucda iyo xeerarka laga saxeexay xisbiyada iyo musharaxiinta. Waxaanu leenahay shacbiga Soomaaliland nabadda ilaaliya, ciidamada amniga la shaqeeya, cidda fidnada wadda ka hortaga ee nabadgelyadiina khalkhalgelinaysa. Waxaanu ciidamada qaranka ku bogaadinaynaa amniga ay sugayaan, nabadgelyada ay habeen iyo maalin u taagan yihiin ilaalinteeda. Waxaanu iyagana ku wacyigelinaynaa inay dhowraan inay si taxadir leh u maamulaan xaaladda, inay khasaaraha yareeyaan, inay dulqaad iyo sabir badan yeeshaan. Taa macnaheedu ma aha dadka fidmowda wada iyo rabshadda inaan laga hortegin. Taa macnaheedu ma aha. Waxaanu leenahay waa inay xaaladda si fiican ay u maareeyaan. Waxaanu dhallinyarada rabshadaha samaynaysa leenahay, oo aan gaar runtii aan hadal ugu jeedinayaa waana ah, ciidamada allaynaysaana dhagaxa u quudhaysa waa kuwii nabaddiina ilaalinayay. Maaha cadowgiinni, waa saaxiibadiin, waa kuwa habeen iyo maalin nabaddiina ilaaliya, waa kuwa tuugta idinka ilaaliya, waa kuwa ilaaliya xurmadiina iyo xuquuqdiina, waa kuwa idinka ilaalinaya in cid kale idinku xadgudubto, waa kuwa cadowga sheeya idinka ilaalinaya. Inaan u nacdaan dhagax maaha dow, mana aha sax. Waxaanu leenahay waa in ciidamada lala shaqeeyaa, waa in loo turaa. Iyaguna waxa weeye waajib bay ku tahay inay shacbigooda u turaan, waana xanu aaminsanay inay u turaan. Hadday meel fitna ka dhacdo, wax badan baa ka imanaya. Fitnadu way hurudaa, wixii toosiya rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi fitnadu way hurudaa, ilaahayna naxariistu ayuu ka fogeeyey cidda toosisa. Waxaanu leenahay ummad baynu nahay, doorashaynu galay shalayto, xisbiyada qaranka aynu kala raacnay, waqti aan fogeyn marka natiijada lagu dhawaaqo waxaa waajib inagu ah inaynu midowno, inaynu wadajirkeenna ilaalino, inaynu qarannimadeenna ilaalino, ciddii guulaysatana inaynu hambalyeyno oo natiijooyinkana u hoggaansanno. Maantase waxaa inagu waajiba dhammaanteen inaynaan ka hor dhicin guddiga doorashooyinka, natiijada sugno doorashada. Waxaa ka mas-uula guddiga doorashooyinka qaranka, iyagaa u xil saaran. Annagu xukuumad ahaan waxa uu madaxweynuhu ka mas-uul yahay amniga. Amniga qarankan qiimo badan buu ku joogaa, dhibaato badan baa loo soo maray, si sahlaa cid uma dumin karto, cidna laga yeeli maayo inay ku ciyaarto nabadda ummaddan, inay muwaadiniinta kale ku xadgudubtana cidna laga yeeli maayo. Waa u caqdicelinaynaa, waa u digaynaa, waa sabaalinaynaa, marba tallaabaanu ku dayeynaa. Waxaan madax dhaqameedyada ugu baaqayaa inay nagala shaqeeyaan nabadgelyada iyo amniga ilaalintiisa, inay rabshadaha ka waaniyaan dadka da'yartaa ee samaynaya. Waxaan ugu baaqaynaa musharaxiinta inay kaalmeeyaan ciidamada qaranka, taageerayaashooda wacyigeliyaan, xaaladdana xakameeyaan. Aad baa u mahadsantahay wasiiriin. Su'aal baan jeclaa inaan ku weydiiyo.